siyaasiga aadan maxamed diiri ruush oo la hadlay telefishinka star ayaa shaaca ka qaaday inuu gabi ahaanba ka baxay xisbiga mucaaradka ee wadani oo mas-uulkani ka tirsanaa waxaanu siyaasigani arrintaasi uu xisbiga kaga baxay ku macneeyey xisbiga oo hadda qaaday buu yidhi wada khaldan saddex bilood maan arkay xisbiga wadani waruno miidiyahana maan gelin ka bixistaan xisbiga wadani ka baxay wuxuu yidhi afwaankii timaada wixii hore u soo daashaday dabada haysaa dalkan dib xoreyn baynu ku samaynay waynu soo halgannay waddaynu haysanay mabaadii baa inoo socotay alxamdulilah meel fiican baynu maraynaa waxaad mooddaa halkii uu ku burburayay in laynala helay dabinkii maanta markii hore ololaha aan bilaabaynayna bahashu sidan may ahayn sawirkan may lahayn qabiile maanta socda may lahayn shiraar baa la gelayaa xisbiga dad baa ku soo biirayaa oo wadahadal la gelayaa meel lagu soo galay ma garanaysid meel wax lagu soo gooyey ma garanaysid waxa weeyaan waa wada kharada la maraya qarankuna sidaasunbuu noqonayaa beri hadduu ninku yimaadaba siyaasi aadan ruush waxa uu ka hadlay shirka golaha dhexe ee xisbiga wadani ee maanta furmay shirkaha golaha dhexe ee wadani maanta qabsadeen anugu waxaan ku gugaabinayaa in ay qodobada aan ka hadlay ee guud ee wax lagu saxayo inay wadadii ay socdeen inay bedelaan oo ay ku soo noqdaan aadan maxamed diiri ruush ugu dambayntii waxa uu fariin u diray dhallinyarada somalilan dhallinyartaan leahay war maskax la kaale oo waydanka waxbartay muxuu ahaa system hagaagsan oo ummadda u qalmaya oo somalilan dhisaya oo ictiraaf keenaya oo dadka aan kala dilayn oo nabadgelyadeena xasiloonida u adeegaya la kaale ha raacina habdhaqankii odayaasha iyo siyaasiyiinta wax tabanaya hore maalimihii u dambeeyey waxaa jiray garab ka baxay xisbiga mucaaradka ee wadani kaasi oo la baxay garabka toosinta ee xisbiga wadani waxaana xubnahaasi ay hore u sheegeen inay saluugeen qaabka hadda hoggaanka xisbigu u wada xisbiga batri koosaar maxamuud telefishinka caalamiga star hargeysa